waxaan kulan inoogu yeeray guddiga arimaha bulshada ee aqalka sare kulankaasoo ku saabsanaa isbarasho isxog waresi n wasaaradda waxbarashada hidaha ee tacliinta sare waxaa lagu faaqiday n layskana xog wareystay arimaha wasaaradda waxbarashada ee tacliinta sare hortawinta u leh qorshayaasha n waxbarasho n gaar ahaan n qorshaha sanadlaha ee wasaaradda waxbarashada hiddaha ee tacliinta sare sidoo kale n waxaan iska wareysanay guddigii naga wareysteen shuruucda een wasaaradda waxbarashada een n ay ka shaqeyneyso iyo halka ay maraayaan sidoo kale n saddex kun macalin oo mar dhaweyd ay wasaaradda waxbarashada ku dhawaaqday hanaanka loo qaadan doono iyo horshooda hadda ay socoto lagu guda jiro nwaxaan uga mahad celineynaa n guddiga arrimaha bulshada ee aqalka sare sida daaha furann

rajeyneyno in ay nagula xisaabtami doonaan warbixintii iyo qorshihii sanadlaha ahaa ee aan u, u gudbinay guddiga aan la wadaagnay n sidoo kale waxaan umahad celineyna dhammaan xubnaha guddiga iyagana taabtay dhammaan wah a baahyaha waxbarashada dalka ay maanta taagan tahay iyo halka ay marayso insha allah waxaan rajeyneynaa n hadii ilaahay yiraahdo in anago gacmaha ishaysana aan ka gudubno caqabado badan oo maanta aan isla aragnay wasaaraduna waxaa ka go-an na sidoo kale la wadaagtay guddiga waxbarashada guddiga arrimaha bulshada iyo maxaalayihahda aqalka sare iyo labada aqalba iyo baarlamaankaba qorshaheedu inay kamid tahay in la tayeeyo macalinka soomaaliyeed sidoo kalena si loo helo waxbarasho tayeysan arka adaaantnahtq eن waa مhadسan تahay waxaa uga degسan gooب وalba